adigoo uurta daba bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay turki adigaba xasuusteeda lahaw okay war xitaa in aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasad ii fiirin weydi aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan gali karo taasad xataa ii fiirin weydi markaasad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar sumayoy xaaskayga waa sumay xaaskayga waa xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar aniga xaaskaaga ma ihi hana isheegane anigu kuma sheegto waa kaa faana runaa kuu sheega anaa kule waa kaa faana ha ii sheeganin aniga waxyaabihii hore oo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska bedayn karaaba okay laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd aa ku sugnaa ninkii ma jiido saan arkay sameeyo ku dhaqmay aniga ninka anoo xaamilaha aa garab ku waayay oo saan arkay ila dhaqmay ma laga yaaba nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman war haddii la dhaho haddaad soo dul istaagtid bay naftu kusoo noqonaysaa xataa kuma soo dul istaagay hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyay dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagoonbaa ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin laakiin jawaabahay bixiyeen adigana maqraatiyaad u ahayd waan la taagnan afkaagana lagaaga sheegay laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku horfadhiisto ku dhahdi naagteyda waayna ma lahan anu naagteyda waaya ka dhimanaya ani maanta dheereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanoy anu naagtaada miyi maxaa iskaga kay dhadhajinin ha isku kay dhadhajinin ha isku kay qasbin anu naagtaada ma ihi haddaan shalay ah maanta ma ihi shalay ninkii uu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay ha isku kay dhadhajinin marka maxaa iskaga kay dhadhajinay ani naagtaada maba ihibe mida kale qodax caadi aad noqoto meel kastoo socda waad yortaagantaa waa kugu istaagaale qodax caadi aad noqotay xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto baan iska daaya waa la isku xishooda xal dhaanion qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmee oo iska daal dhaa adi ma taqaanid haddaan aamusanay ma waxaa u malaysay yacni inaan kuu seeta dheereenaayo laakiinse qaadi badana waa loo gogol badiyaa okay so inta ninka badan aniga ma dulqaadin kari haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto qof kasta baraha bulshada wax kaga helaaya laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay anigu waxba ma kaa sheegaya qofkaa tahay waa tahay laakiin ereyga waa naagteyda iga dhaaf anuna